السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدن كلن تونا سن كنا سو دواد برنامج كنا لايف ترانس في ابديت وان كفيرن دونا ساعديا كسو غدو بنا شيكوين كان ما حنت السوق يرب كجرين يو سدو كلا ورارك هات انتاغن فضلا داود دي اتي صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب نو سار صاحب بدا جوجتو دنا وخي مقال كنا شير غري وان كوبلا بنا غبدا لو مغا عامرن غن بسكاي وان حاله شاكا قادن اسغا تيغيس كوخد جلسيه ورسمي هاتن وخي اسكا وريت دما مسؤوليه كوخد جلسيه كيس مركه نقط دنكا اغاسنكا ee arimaha transferka saadartay gabadhan waxa la raway markii hore qorsho ahaan dabiiqada sanadkan shaqada inay ka tagto laakiin pressure badan la soo saaray awgeed wuxuu soo daabacay Fabrizio Romano ee shabakada caanka Sky Sport haa shaqada inay iska dhiibtay saadartay markii waxa jilsi waxa la sheegay milkiilaha iska Todd Boehly ayaa masuuliyadda kooxda la wareeyay wada xajoodka sanasiga ku jiro Todd Boehly waxa la sheegay wada xajoodka wada haatan master ah waxay tahay qorshaha Lukaku Inter Milan amaal uu seenayo ayadoo haatan Inter Milan ay soo gudbiyeen ugu badnaan 7 milyan oo euro toosna u bixiyaan ee 3 milyan gadaalka bixin doonaan halka jilsi ayan u baahan 10 milyan ilaa 15 inta u dhaxay saxin u badan tahay maal dhaxayn isugu iman doono sidoo kale tan Todd Boehly waxa la sheegay ilaaqaadka dabcan dhanka transferka asiga la wareegay ninkan amerikaanka markaa waxa isla xagaagan wuxuu noqon doonaa xagaa jilsi milkiila askala oo dabcan ku dul baran doona siga transferka loo sameeyay maadaama marina meesha laga saaray mas'uuliyadda asiga uu la wareeyay waxay noqon doontaa marka jilsi in lagu xugmin doono Todd Boehly tilaabada uu qaadi doono ciyaartoydu fasaxay ciyaartoydu la keenin doono kooxda iyo sida dabcan uu wajahay qandaraas koodin marka bilyaneerkan waxa sugeysa xaalad dib badan saadartay marka jelsi wajuu cusub galan ogaada gabadhii wax kala tur jirta meesha laga saaray marina wax kastan waxa la wareegay Todd Boehly wuxuu taagan xooliga aniga maamulanaya marka uu arki doona xaalad jelsi sida ay noqon doonto ina kala sheekooyinka transferka rasmiga soo qaadan kana waxa qayb ka ah waan ka warqabnay daafac amarokaanka lagu magacaabo Naif Agad inuu tijaabo caafimaad umar kooxda West Ham United uu ka imaad Rennes ninkan lacag adag lagu soo qaad 30 milyan oo bon ay ka soo bixiyeen 26 jirkan daafac dhexe ka ciyaaro wala soo bandhiga asagoo fanaanada West Ham United wato wuxuuna qalin ku duugay shiis gaaray June 2027 marka macalin David Moyes uu sameeyay big signing marba hadii ninkan lagu magacaabo Naif Agad uu ka soo bixiyay lacag gaaray 30 milyan oo bon ina kala maxaa ka cusub xaaladda Ravinho waxay isugu jirtaa Barcelona wuxuu la galay heshiiska shaqsiga 5 sano contract ah laakiin Barca iyo Leeds United wada hadalka uu socdo guul ma uu soo ilaalin ina kala Arsenal toosay ula xiriirin ciyaarankan waxay la xiriireen kooxda Leeds United waxay wajisteen in laga iibiyo tan ee bishii Maarso dabagal gaar ah ku hayaan sidoo kale Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Chelsea Spurs ay gaana dabcan kooxda Leeds United ay mar walba la xiriiraan waxay wajisteen update ku aadan qaabkii lagu iibin lahaa Ravinho laakiin sheekada dhabta waxay tahay ninkan waxa dultaalo 65 milyan ilaa 75 milyan oo euro yaa bixin doono dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan kooxda Inter Milan waxay gacanta ku soo dhigeen daaficii hore ee Bordeaux iyo sidoo kale AC Milan ee lagu magacaabo Raul Brenova wiilkan waxay ka soo qaateen kooxda Cagliari hadda iska leh milkiidiisa waxay Cagliari dabcan helay 4 milyan oo euro ee amaah lagu soo qaatay sidoo kale tan mustaqbalka Inter way iibsan karaan waxaa lagu wadaa Brenova tijaabada caafimaad inuu mar kadibna wala soo bandhigi doona marka Inter Milan qaraabkooda iska wataan Aslani ka soo qaateen Empoli oo qad ka dhahay ka ciyaara backup noqon karo haddana waxay gacanta ku soo dhigeen Brenova Cagliari ka imaaday oo asagana garabkii mid ka ciyaara kaas oo backup noqon karo sheekadan wuxuu leeyahay journalista aan kale lagu magacaabo Gianluca Di Marzio waxay ka dhigantay Dansal Dumfries inay Inter dubaneyso oo suuq u yaalo waxaan kala soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qayb ka Vinicius Junior waxa lagu wada contract oo saxay inuu gaarsiiyo June 2026 laakiin hadda wuxuu ka dhigi doonaa June 2027 waxaan codsigaan dalbada madaxweyne Florentino Perez ciyaarankan uu aqbalay hal sano dheeraad dabcan uu kordhiyo warqadii markii hore dabcan la saxay ee June 2026 waa la bedelay waxa lagu wada Madrid inay qabato xaflad ballaaran ee dowladdu san caadi ahayn ku soo bandhigi doona ciyaarankan heshiiskiis inuu gaarsiiyo dabcan inuu sii joogo doona garoonka Santiago Bernabeu 5 sano ilaa 6 sano lagu soo foolay sidoo kale tan kooxda Madrid waxay ku faraxsan tahay in Vinicius uu dabcan iska diiday dalabyada kaga imaadeen Paris Saint-Germain ma United iyo waxa kale oo ciyaarankan qalqaale uu jiray xagaagan ina kala maanta waa talaado waa maalintii Sadio Mane FC Barmujan tijaabo caafimaad umri lahay maxaa ka cusub xaaladiisa waxa ka hadlay Fabrizio Romano saacada koor wuxuu dhamaan tijaabo caafimaad umra sidoo kale uu iska yaraana sana 4 la soo bandhigi doonaa si rasmi ah asagoo fanaanada Bayern xiran dhanka Liverpool waxay sugaa markuu tijaabo caafimaad Mane ka maro inay u dhimato ama ay soo gaarto 32 milyan oo euro toos loo siinayo iyo lacag kale oo gadaal laga bixin doono wadarta guud waxay isku tageysaa 42 milyan oo euro in Bayern laga shuban doono. Saaxiibada qiimaha badan sheekooyinka kale oo kooban soo qaadan kana suuqa jir waxa qayb ka ah ciyaaryahanka dabcan Arsenal daafaca ka dhiga laakiin wiilka inta badan Janis ma u seen lagu magacaabo Omar Rakik waxay amaa ku siiyeen kooxda lagu magacaabo Sparta Rotterdam oo dhankaasi gudaha Holland ka dhisan ilaa ay dabcan wuxuu la joogo doona xilli ciyaareedka dambe ama June 2023 Omar Rakik wuxuu ku farxay Janis ku dabcan ku aado kooxda Sparta Rotterdam oo ballan qaada boos joogto ah sidoo kale tan naadiga waxa la sheegay inta badan mushaaraadka Omar Rakik ayaga bixin doona
waxaan kala soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qayb ka saaxiibada qiimaha badan lana hadalhayo ninka lagu magacaabo waa official. Ugu dambeyntii David Neres wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Benfica. Waxay ka soo qaateen Shakhtar Donetsk, waa laacibkii hore ee kooxda Ajax kaa soo garbaha ka duulay. Sidoo kale tan waa Brazilian tayo wanaagsan, tijaabada caafimaad uu ka gudbay waxaa lagu wareejiyay Shakhtar Donetsk 15 milyan oo yuro. Dhinaca kale, David Neres wuxuu qalin ku duugay heshiiskaas ee Juun 2027 marka Benfica lacaga fiican heystaa maadaama weeraryahanka Darwin Nunes ay ka iibeen Liverpool ka siiyeen 100 milyan oo yuro. Haatan waxay ku bilaabeen saxiixa koowaad, David Neres oo ay ku soo qaateen 15 milyan oo yuro. Sidoo kale, sheekooyinka transferkan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Paris Saint-Germain ugu dambeyntii garwaaqsatay haddii ay doonayaan qaadashada Milan Skriniar ee qasab inay ku tahay lacagta sare ee u qaadaan saadarte marka Paris markan waxaa ka go'aansan Inter Milan horgeeyaan 6 milyan oo yuro. iyo lacag kale gadaalka bixin doona. Hore waxaa loogu diiday kooxda Paris Saint-Germain lacag gaaraysa 10 milyan oo yuro. Intern waxay u badantay lacagta inay aqbali doonto sida haatan Romano iyo sidoo kale shabakada canka Corriere del Sportivo ee daabacayaan. Inter markay 6 milyan oo yuro ka kashtaan Paris Saint-Germain waxaa lagu wadaa lacagtaas barkeeda ama 30 milyan oo yuro inay kusoo qaataan Gelson Bremer oo heshiiska shaqsiga ay la gaareen kana tirsan kooxda kubadda cagta Torino, wuxuuna daafacan hore u aqbalay 5 sano contract ee qalinka inuu ku duugo si uu dabcan garoonka San Siro u aado. saaxiibada qiimaha badan maxaa ka cusub arrinka ku aadan Franka Dion? Dion waxaa la leeyahay kooxda Manchester United waxaa laga filayaa Isniintii 4:00 kahor inay dalab rasmi ka gudbiyaan, laakiin United dalabkaas dib ayay u dhigeen kadib markii la sheegay maamulka United inay isku laabanayaan, waxayna kooxdan kalsooni ballaaran ku qabtaa inay heli karaan ciyaaraha lagu magacaabo Hollandeeska Franka Dion, balse ma doonayaan kooxda Barcelona inay horgeeyaan dalab durba la soo diidi karo. Saa darteed, Fabrizio Romano iyo shabakada Manchester Evening News waxay daabacayaan Manchester United dalabka rasmiga Dion way gudbinayaan toddobaadkan gudihiisa, laakiin 4:00 kahor xoogaa gaabisa imaaday waxaa lagu wadaa maamulka inay wada qaataan go'aan rasmi ah, go'aankaas oo noqon doona dalab kooxda Barcelona ay aqbali doonto. Laakiin si hoose markii sheekada dabcan loo baaro waxaa haatan la leeyahay warbaahinta Ingiriiska ee daabacaysa in United kalsooni ballaaran ku qabto 70 milyan oo yuro inay Barcelona ka aqbali doonto, inkastoo markii hore Barcelona 85 milyan oo yuro toos u rabeen iyo lacag gadaal laga siinayo. Haddana waxaa la leeyahay Manchester United waxay ka faa'iidaysanay xaaladda dhaqaale xumo heysta kooxda Barcelona iyo sidoo kale heshiiska Lewandowski ka daahay awgeed waxay United kalsooni ballaaran ku qabtaa Dion inay ku qaadan karto 70 milyan oo yuro. Sidoo kale, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira soo qaadan karna waxaa qayb ka ah daafaca garabka midig kaga ciyaara kooxda Lens ee lagu magacaabo Jonathan Clauskan waa Faransiis 29 jir ah, waxaa la sheegay haatan dalab rasmi inay kasoo gudbiyeen kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Atletico Madrid. Naadiga Lens waxay ku qiimeysaa Jonathan Claus qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan oo yuro, waxayna kooxda Blues baadi goob ugu jirtaa ciyaarahan garabka midig ka ciyaari karo, waana sababta keenta kooxda Blues inay ku sabina loolanka lagu jira Jonathan Claus kaasoo waqti fiican ku jira kana mid ciyaartooyda French League dhex muuqdaan. Inkastoo 29 jir uu yahay ninkan da'da hayso, haddana warbixintan waxaa lagu lifaaqay inuu yahay dabcan ciyaaryahan madaale ah kaasoo tamar badan. Sidoo kalena xulka Faransiiska wuxuu ciyaaray 4 kulan oo sanadkan 2022 ugu horeysaba in weligiis lagu yaro xulka Faransiiska. Ciyaaryahankan tayada wanaagsanna kooxda Lens ilaa iminka wuxuu u saftay in ka badan 70 kulan, wuxuuna shabaqa gaarsiiyay dabcan 8 gool, wuxuuna si joogta kooxdan ugu ciyaaray 2 sano ugu dambeysay. Sidoo kale, sheekooyin kale transferka saacadihii ugu dambeeyay jiray waxay tahay shabakada caankeeda San ayaa daabacaysa in kooxda Manchester United kalsooni ballaaran ku qabta qaadashada Antony kadib markay ogaadeen ciyaaranka Hollandeeska kooxis Ajax inuu wajisay in la fasaxo. Ajaxna ka aqbaleen, waxaa lagu wadaa dabcan Antony macni Kistanag inay ku midoobaan garoonka Old Trafford. United waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa ciyaarankan tayada wanaagsan inay kusoo qaadan karaan 10 milyan oo yuro, inkastoo Ajax 6 milyan oo yuro ay ka badan ay ku doonayaan Brazilian-kan garbaha ka duulo. Sidaa darteed, dasan waxay warineysaa United inay ku dhowdahay qaadashada Antony. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan kooxda Crystal Palace hoggaan ku qabata loolanka lagu jiro Harry Winks oo qadka dhex ka ciyaara kaasoo ka tirsan Spurs suuqa la soo dhigay Ingiriiskan tayada wanaagsan waxaa dul taalo 20 milyan oo bond. Palace way bixin kartaa, inkastoo dabcan si gaar u xiiseynaya Winks ku biiritaanka Everton, laakiin Everton ilaa iminka lagama soo xigin inay diyaar la tahay bixinta lacagaha Spurs ay ku doonayso ciyaarankan tayada wanaagsan. Waxaan kala soo qaadan karnaa sheekooyinka qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee la sheegay markaan inaysan xiiseynin soo qaadashada Philippe Costage kadib markii ciyaarankan iska diiday dalab ka soo gaaray naadiga Isbaanishka. Costage wuxuu ciyaaraa kooxda Eintracht Frankfurt, xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaadan wuxuu ka caawiyay ku guuleystiga tartanka loo yaqaan Europa League, balse ciyaarankan si gaar wuxuu u doonaa ku biiritaanka Juventus asigoo 3 sano contracti la gaaray, inkastoo kooxiisa Frankfurt ciyaarankan ay ku doonayso qiimo lacageed oo gaaray 20 milyan oo yuro. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan kooxda Borussia Dortmund kalsooni ballaaran ku qabta qaadashada Sebastian Haller kaasoo weerar kaga ciyaara Ajax iyo Ivory Coast 27 jirka maalmo ka hor waxay ka gudbiyeen kooxdan dalab gaaray 33 milyan oo yuro, laakiin Ajax way iska diideen waxayna ku qiimeynayaan ciyaarankan
أفرت مليون أو يورا لكستبع هتهاتن فابريزي رومانو وحو دابعيا دورتمان إيسوك العيران كان وحي وذي قاري شيسك شخصي شبكة عن كدي دبليو سبورت أيضا وحي دابعيا سعيران كان وحو ديار ويا صاحي بدق مبادو كبيرتان كان أديق دورتمان أسيقو هورا وقت في عن وقعة كوح دي انترك فرانكفورتي ووضوع عن هاد كوركا عاوي كو قوليسي دي أفي بوكل كاب سنة كي لابا كونيس دي يتبان وحال لأوجيا ورريان كان وكوفش المكوح دي وستام نات الانجلش بريمير ليج لكن تن اي مركو ايكس امادي وحو نقضي سوبر ستار بنان كو دعي حيل عراد كرو عدالك دي هوريال كولن ايو صدق الاجواب جامن سديق سيدي قودن دورتمان وحيو عرق تهالر ينو بدر ونقن كرو بوسكو وبنية ننك الومك عابا هالان oo ku biiray kooxda Manchester City sabistan halan labada sano ugu dambeysay ka tirsan yahay kooxda Ajax wuxuu u ciyaaray 66 kulan wuxuuna shabaqa gaarsiiyay 47 gool guud ahaan barnaamijkan live transfer update waan ku soo qaadanay sheekooyinka arimaha xanta suuqa Yurub ka taagan intaas aan ku soo ilaalinayna fadlan daawada hadii aad tahay saaxiibnu u cusub channelka subscribe ino saar oo ku maasantiin daawashadina assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.